Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakeysan ee ciidulfitriga. Allah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakeysnayd ee ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxad gelinta dadkeenna tabaaleysan, ka shaqaynta danta guud oo amniga ugu horreeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakeysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn, oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysnayd ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan eebba ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.